halkan waa masjidul raxma ee magaalada jowhar ee xarunta maamulka shabeelle waxaa ka soconaya dhisme casri ah oo lagu sameynayo masjid weyn masjidkani waxaa caadi ahaan ka dhigan jirta jamaacada ugu badan ee magaalada waxaana masjidul raxma ee magaalada jowhar hadda ugu muuqanaya masjidka ugu weyn masaajidda ku yaala guud ahaan magaalada jowhar ee xarunta maamulka shabeelle shaqaalaha iyo howlwadeennada masjidka oo aan kula kulmay gudaha masjidka ayaa iga warbixiyay halka ay marayso dhismaha masjidul raxma ee magaalada jowhar waxayna shaqaaluhu ay xaqiijiyeen in dhismaha masjidul raxma uu yahay mid haatan ku sii dhow dhabaanaya si gabagaba ah isla markaasina dhismihiisa uu u dhow yahay gabagabo waxay ii sheegeen shaqaalaha in masjidka dhismihiisa uu soo socotay ku dhowaad muddo 9 bilood ah isla markaasina uu yahay masjidka ugu weyn magaaladan kulmin doonana jamaacada ugu badan ee magaalada jowhar ee xarunta maamulka shabeelle mashqada loo dhisay nisqad wanaagsan waa injineer oo shamishqada noo keenin ilaahay khayr iyo xasanaad ilaah siiyo haddana meel wanaagsan ayaynu maraysaa adiga intaasoo kun oo ruxna way gudub kartaa masaajidka masjid sidaan oo kale ilaa hadda lama arkin waa dhismadii ugu horeysa oo jowhar laga dhiso alxamdulilah masaajidka dadkii ilaahay khayr ajir iyo axsanaad ilaah siiyo intii gacan ka geysatay iyo intii oo wax soo dhiibatayba ilaahay khayr ha ka siiyo alxamdulilah nin walba wuxuu samaysto aakhiri aaga horeyaan walaahi hadda shaqada wuxuu socoyaa bishii 9aad aan hadda wadnaa marka shaqadiisana si wanaagsan ay ku dhammaatay waqtiga la bilaabay ilaa hadda bishii 9aad la murwaad 9 bilood ayaad shaqadii socotaa shaqada masaajidka aad iyo aad wanaagsan tahay markaas aqalkan ilaahay dartiisa ku shaqaynaa inaan jeclaa bishii 9aad inuu socdo masaajidka haddana gabgab og yahay dadka ku doono safuuftii waa adiga 400 ashay diyaan waxay tagaysaa 700 waa masjidka si fiican mashqad fiican baa loo dhisay aad iyo aad baa loo walaajiyaa adana waa gabgabo dhanka kale ganacsatada oo ka mid ah jamaacada kusoo tugata masjidul raxma ee magaalada jowhar ayaa la hadlay telefishinka bulsho waxa ayna sheegeen in dhismaha masjidka hadda uu yahay mid gabagaba ah islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in masjid ceynkani oo kale ah lagu dhiso magaalada jowhar gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada ganacsatada ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkani waxa ayna sheegeen in sadaqada ay baxsadeen ay tahay sadaqa jaari ah islamarkaana u socon doonta inta masjidkani lagu tuganayo maasha allah aad aan ku faraxsanahay waa masaajid aad halbowle ugu ah magaalada jowhar khaasatan suuqliida masaajidkan maasha allah jamaaco badan iskugu timaada ku tukata dadka dhisay gacan ka geystay khayr ilaah siiyo waxay u tahay sadaqa jaariya u tahay masaajidna kii dhisana ma waa ogtihiin ajirkiisa ajir weyn uu yahay waa sadaqa jaari ah halkaana malagu soo koobi karo aadaan ugu faraxsanahay masaajidka weyn ee hantowdaag halkaa laga dhisay gabagabana waa masaajidka haduu ilaahay raa ugu yaraan 5 bil ayaa la dhisaya masaajidka haddana waa gabagabo mar dhow jamaacad waxaa rajeynaynaa in masaajidka ku dukano saan u nahay ganacsatoolyada ama dadka ku dhaqma degmadaani jowhar khaasatan hantowdaag cabdifataax axmed maclow cabdifataax zaki telefishinka caalamiga ah ee bulsho jowhar